waa fiir saaxiibkay war bada iga dhaafi akhiyo war arin murug laha ii sheego saayakh oo ma hubtaa idaacadda maa ka maqashi taliya yah farku dufun le axilka laga qaadi ah warniyo wallahi saaxiibkay hadda dabaqli dhisa ayaanta xataa shaqaalaha mushaar fiican ma siin waayo waxaan bisdahay ba shaqaalaha mushaarkoodii waxooda dhan hal sano kale haddii dowladdu ni arki weyso yah markaas micraa sartaada ku dhiso naag saddexaad inaa hadda dhow aan guursadaan reebo asagana wixisdhoo meelaha kasoo jajaf kasoo gooy aan kasoo gooyo maya ciidankaas iyo qoysaskooda wixii laga jara kaas waxwaa ilmaheenaa ku noolaanayaan ilmaheenaa anakanoo wakhiima badnaa mogtaa adi ma ilaahay waa ka cabsaheeni laakiin adduunyada maxaa loo joogaa saaxiibkayga oo loo shakiirnuyaya akhiyo maya hadda maanta wax ma ka hayno wax ma ka hayno ninkiina waa kana hadda waa la nabar dhabi oo aan soo filayni naxtinna xataa haddiis u dhimaniba alxamdulilah waaye oo xilkiina saasaabalo waxa yiwi hadda ana iniyo fiiri kan cusub nin oo musuq maasuqiisti ma aha miya waa lasli xisaata ma boliiska dowladda waxayna horumaris laa horumar la gaarsiiyaa la rabaa kaas ana dhibas noo yahaye niyo ninkan maxaa baagaraamkiis nin aqoon leh waaye ninka hadda cusub kaas ba aqoon waa lahay kii anigi saaxiibkee ba aqoon waa lahay fiiri niyo hadda wax kasta waxaa iga daran haddiiba oo aniga tali iska yaryar le ay xilmali qaada waa dhuumanaaye waa istoosinaa daacadaa naqanaa shantii wakhti aan dukanaa waxaan ku sheegaa sartaa see ku dhammaystiraa saaxiibo horta goow ha dhawaaw waa dhawah horta isbeddel ha dhihi isbeddel waa dhacayo waa ogahay arro in taliyihii la beddelo mid cusub la keenay waa ogah waa ku fadhiyaa mid lamaadkiin shee taliyaan haddal oo helkalin dhiibi tali oo aqoon leh waay tali oo maaratay ilka drift makuu ogolaado talib laablaabkuu ogolaa ma eh lan oo wadadi sida aw leeda ogwaaldi aftaliyaan mayne taasa kase kase lan oo waxa waaye horta horta usanaftar shee way la fadee aqoonta waa kuwaa socod waad waa ka taa dal waa ka nta kuwe warm may baar ku taa dhigti war caafimaadka war waa fiicna alxamdulilah aye warniyo talaa cusub sida loo micnaa loo mashxaradeernooyo sida loogu faraxsanya xaafladaha ma aragne ya xaafladaha soo dhaweenooyo arooda aan war aan idin siiyo aye dardaarnoo guri ku helaa layidhi aye dadkeena reer baadiyaha waxay ahaayeen qofka markii safar u baxaayo aye ninka baxaayo waa dardaarmi jiri aye dadkaas aska tagaas u dardaarmi jiri aye dardaarnoo guri ku helaa layidhi ama axumaado ama ha samaado sax ninkaas waa baxyi sax taliyihii hore waa baxyi sax hadda taliyi cusubaalaakiin shaqaysaday ah shaqaysaday ee a shaqaystee shaqada maxaa la rabaa he sax shaqa waxaa la rabaa marka dhimanaysa adoo nadiifa dhimatid sax maa shaqa laalaabe ma la rabo haddana may dardaar may dhammaysaasa wadaadkii oo sarkaalkii hadalaa warkan kuu sawade maalin hore ata nin maa qaylinaya aye oo aan u maleeyey dadka oo waa ooy waa ooy oo hintiisa kaal aragan ku dhigi karaa mid oo riwaayad oo iska dhig xataa ma ahayn oo runahow ooyey marka waxaa fiican marba haddiid mas-uuliyad qaadaysid siday tahay inaad u fulisid oo talii farku jawlaska araarahay aska araaranay hadda afis iska weydiistaa xilka iska baynatasa isafiafiskaa asaa laga rabaa in is weydiistee arooda ani war aan idin siiyo qaasatan weliba adig war aan ku siiyo adiga sideedaba waa ku ogsanahay waxyaabaha aad ka shaqaynaysa ama aad ku jirtay ama aad ku jiri doontid sidaadaba waad ku jiraysaa sababta horaa waxaa loo yidhi gacantii la gooyo gacantii qaadqaad badato gumaceedaanu nuucsado gumadkeedaanu nuucsado adi gacnahaada qaadqaaday barteen maskaxdaadan waxaa ku bologaraamsan qaadqaadow taliyaha hadda ma la magacaabo waa nin aqoon leh meel dheerna wax ka fiiriyo meel gaabanna wax ka fiiriyo sukana wax ka arko indhaka cabirkana ku dheereeyo ay kaa hoosbixin oo ay idinka hoosbixin adiga iyo wixii kuula mid oo laalaab ku dhaqmi jireen waan ogsoonaha aniga ninkaan la bedel aadaad ugu wada xuntihiin inaad istoosi horta allaha idin tuso aqoonaan u leeyahay si fiicanaan weliba uu aqaanaa laalaabii inta kasoo wareeg ee jira chinaska ratay dhaya camal ma jirto horta goo dhigayso horta tidaraad aan ka hadalay madaxweyne okiyaalkii wiinku sahaysaday horta iska bedelo erne okiyaal yar qaaday okiyaalkii yara qaaday wala yaryar hoosi yaalna caragay haddan weeran okiyaalka kan hadda wadameyna koo kasi yar ma jiro kaas galo ee eraan hadda madaxweyne dardaarta san sheegaan waxaa kaloon kuu sheegaa madaxweynaha warkiisa shambay ma ku aadaa mooye bannaankaas isku hadlay
هاي سي عدو وهدلي هاي ومد الصومالية دل اي ديبت ملك استوجوغا حتى قد ورابها كجرا حتى قد اصارنا دانو هاي وحان كعطسنا يا ما حتى مهنة وحان اذين كعطسنا مهنة وحان اذين كعطسنا يا اما كعطسنا يا ومد الصومالية ملك استوجوغا ان قرب الاسيو ما شاء الله مدح وين هذا هاي وحي حن وحي حرار وحي دنانة كل انان اسكاقبنو وح معان هلنو كسيرو معان هلنو قرب هاللي يقصيو ما أها قرب اللي يقصيو أنا جا مدح وينه اللي صعبت ملأ عليها اللي الروح أو بين ما أها وحنا ذي كعد سنة وحقبت قرب هاللي يقصيو أصبر كيس أرضو جو وش الشعر عدالد على فد عدالد مدح وينه وبلاه عدالد إيشو بيوي أول واحد ولي بوا عدالد عدالد تيجي عدالد مركلها أنا بطن ها أرض عدالد إيش شقي عدالد دي هدا نقرب اللي يقصي ندقة سين واحد كتوسين ما يمشي مركل مركل إنه سكون ولا بعيا سوبت ولا لاب كات برتين لا أيه شغلة تليه تليه عصب ما أنت لك كان أيه تليه عز عصب وحن الدين ليه صدوا صدوا تليه أو صدوا وين التيم كان تليه هر أو صاحب كان إن هرت واحد نص نور دافن وعسك في عناد وما دام عس شخصتي وجاب نص وبوصة نسي ما نص بوصة لك وعاء صاحب ولا يابر عن إن استوسي وان الحمد لله هرت صدوا وين تكل إلا به ما شاء الله وأنا كفر حسن هاي تليه عن عصب لا دورت همبلي همبلي صدوا تليه أذكر محلية تليها عصب. أنا قاعد أودياش عن هني. صح. وحكرت كان هني. أو ديارد عن هني. تليها وصود بيني. حنبلي يعني. حنبلي. أنا قاعد إنك يا محلية هاي. ما دام هواين كصومالية أنا هاي. وحلاية هاي تليه صود وو. وحنا كاربنا. عدالة. هذا هواين ك. إيناد أوقاتي. أرتا كفر أحسن هاي إن تليه عصب لا دورتا. ما شاء الله. تليها تليه في عواي. حلف كل إلابه. ما شاء الله هيد. مركا وحكور تال. شقق سوا كهرت على نقمد عدالة دكو شقله.